السلامة صاحبي الملك استو أجوكتان هالكن وچن الكدب غلق وررك واتوبنك بشكو باد سند كلابوكون لبي لباتن قوضو بده وكوا وين وركينا نروح كمدا رئيس الوزارة روبله او كولان غارة لقاتي مدحويني هوري ايدالك شيخ شريف شيخ احمد اي رئيس الوزارة هوري ايدالك حسن علي غير ayaabaha looga hadlay kulankaasi wuxuu ku saabsan warkeena ay ku daawan doontaan laba qodob oo laga sugeeyay in xal looga gaaro shirki golaha wadashiga qaran oo ismariwaal looga tagay hadaba maxaad ka ogtahay arintii ugu yaabka badnayd ee ku jirtay warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkaasi maamulka gobolka Banaadir oo qaaday talaabo ka dhana banaanbaxa lagu wado in lagu qabto Muqdisho ee looga soo horjeedo isku daygii lagu tilmaamay afgambigii fashilmay ee dhacay 27-kii December talihii guutada 13-aad ee ciidanka xoogga dalka oo dagaal lagu dilay iyo wasiirka gaashaandhigga oo mar kale ku celiyay digniin culus oo loo diray ciidamada dawladda inta si saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka dabagalka wararka aadiyad ku cusubtay janaalkan ku soo biiro subscribe saar muuqaalkan like saar share gale oo la wadaag saaxiibado adkuma san tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhaway janaalkan haatana aan idinku wareejiyo horyeena oo ino soo gudbinaya wararka si oo faahfaahsan waad maasanta halkan waa janaalka dabagalka wararka daawadayaal haatana markaan u sii aan baqadno qodobada warka janaalkana laba qodob oo la sugeeyay in xal looga gaaro shirki golaha wadashiga qaranka ayaa ismariwa looga tagay hadaba maxaad ka ogtahay arinta ugu yaabka badneyd ee la xiriirta hormurtiyeedkii shirka laga soo saaray muddo 6 maalmood oo shir uga socday magaalada Muqdisho golaha wadashiga qaranka oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka xilliga dheer jiitamay ayaa waxaa ka soo baxay 18 qodob oo u muuqda inay aad uga fudud yihiin xilliga loo fadhiyay qodobka ugu yaabka badan ayaana noqday qodobka 17-aad waxaana uu qornaa Amazon waa inay xoojisaa amniga madaxtooyada qodobkan sidoo uu ku kooban yahay uma dib yareen wuxuuna shirku ku sigtay in lagu kala tago kadib khilaaf ka dhashay arinta amniga dalka iyo ciidda mas'uuliyadda ka saaran tahay oo ay tahay in golaha ay ku cadeeyaan qoraalkooda waxaa qodobkan warmurtiyeedka lagu soo daray iyadoo lagu wada hayo in xarunta Villa Somalia ay noqotay aag dagaal oo ay ku wada sugan yihiin ciidamo kala taabacsan farmaajiyo Roble wuxuuna micnihiisu yahay in amniga dalka ay ka mas'uul yihiin Amazon mar hadii golaha ay ku heshiin waayeen arintaas sida madaxweynaha xiligu ka dhamaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta markii lagu heshiin waayay waxaa sida muuqata la soo hadal qaadin ama dhinaca kale loo raray qodobo muhiim ahaa oo laga sugayay golaha in ay go'aan cad ka yeeshaan waxayna kaliyihiin kow awooda guddiga doorashada waxaa la sheegay inay madax bannaan yihiin haddana golaha wadatashiga wuxuusan soo hadal qaadin xilka qaadistii 7 xubnood oo ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddoomiyihii guddiga doorashada heer federaal taas oo micnaheedu yahay in Roble loo dhaafay talaabada uu qaaday labo kuraasta muranka ka yimid arrintan oo ahayd mid aad u adag wuxuu golaha uga gaabsaday in ay go'aan ka gaaraan ra'iisul wasaaraha iyo guddiga doorashada oo horeba isku khilaafay waana arrin kale oo la iska indha tiray xaalkeedana adkaan doonto hadaba markaanu eegno guusha shirka lagu gaareen waxa kamid ah koow in waqti loo qabtay dhameystirka doorashada inkastoo aysan ahayn markii koobaad oo horeba u dhacday damaanad ku aadaneed waqti loo qabtay doorashada in lagu soo gabagabeeyo hadana fashilmatay muddeenta doorashadaasi laba in meesha laga saaray qidmadii laga qaaday ergooyinka doorashada iyo saddex awood in la siiyay odayaashii 135-kii ee rasmiga ahaa inkastoo si guud loo sheegay in badan qodobadii ay soo jeediyeen midowga musharaxiinta ayaa toos loo qaatay iyadoo aan wax laga bedelin waxaase laga warsugayaa sida loo fulin doono dad badan ayaana aaminsan in qodobada la soo saaray in waqtiga shirka loo fadhiyay aanan isku qalmin isla markaasna aanan wax cusub ku jirin warmurtiyeedka xaaladuna sidii hore ku socon doontay iyo weliba isjidjid
dhinaca kalena ra-iisul wasaare roble ayaa kulan la qaatay sheekh shariif iyo xasan cali geere ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa kulan gaar ah xalay la qaatay madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore xasan cali geere kulankan ayaana ka dhacay xafiiska roble qoraal kooban oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo saareena kulankaasi ayaa lagu sheegay in looga hadlay hirgelinta heshiiskii uu gaaray golaha wadatashiga qaranka kulankan oo roble la yeeshay xubnahaasi ka tirsan golaha midooda musharaxiinta ayaana ku soo aaday wax yar kadib markii uu soo baxay war saxaafadeedkii ay madaxda golaha wadatashiga qaranka ku shaaciyeen heshiiska cusub ee hannaanka loo saxayo doorashada dhammaan xubnaha midooda musharaxiinta ayaana la kulmeen shalay madaxda golaha wadatashiga qaran iyagoo ku biiriyay talooyinkooda ku aadan sixitaanka cabashooyinka doorashada golaha shacabka geesta kalena maamulka gobolka banaadir ayaa qaaday tallaabo ka dhanaa banaanbax lagu wado in lagu qabto muqdisho ee looga soo horjeedo isku degii afgembiga lagu tilmaamay ee 27-kii diseembar dhacay mas-uuliyiin ataabacsan maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa bilaabeen qorshe ka dhanaa abaabulka banaanbax ay mucaaradku iyo garabka roble wadaan oo looga soo horjeedo falkii afgembiga fashilma lagu tilmaamay ee dhacay 27-kii diseembar mas-uuliyiintan ayaa waxaa ka mid a guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka banaadir cali cabdi wardheere cali yare oo sidoo kale farmaajo si weyn uga difaaca barahad bulshada cali yare ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulan ujeedkiisu ahaa xoojin sugidda amniga caasimadda kaas oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir iyo agaasimayaal shirkan ayaa waxa uu cali yare kaga dhawaaqay in magaalada muqdisho lagu qaban karin banaanbax aan fasax looga haysan maamulka gobolka banaadir kaas oo uu ku diidan yahay banaanbaxa mucaaradku soo abaabuleen ee looga soo horjeedo madaxweyne farmaajo dibadbaxan ayaa waxaa lagu wadaa inuu magaalada muqdisho ka qabsoomo maalinta khamiista ee soo socota oo ku taariikhaysan 13-ka Janawari sanadkan 2022-ka oo caaqeeb ka ah siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan xukuumadda maadaama ee dhowaan si wada jira oo cambaareeyeen isku daygii afgembi ee lagu eedeeyey inuu soo abaabulay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo mas-uuliyiinta raacsan farmaajo ayaana xilligan ku oolan baajinta dibadbaxaasi iyaga oo dhowaan qabsaday dibadbax ku soo koobmay hoteel iyo tiro haweena oo lagu taageerayay maxamed cabdullaahi farmaajo si kastaba soomaaliya ayaa hadda wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay muranka doorashada iyo khilaafka hareeyay madaxda ugu sareysa dalka kadib markii uu madaxweyne farmaajo isku dayay inuu awood ciidan kula wareego xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xarunta xukuumadda Soomaaliya taliyihii guutada 13-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana dagaal ayaa lagu dilay wararka aanu ka helayno deegaanka cada kibir ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dagaal culus oo ka dhacay halkaasi in ciidanka xoogga dalka looga dilay saraakiil iyo askar dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaana la sheegayaa inuu soo gaaray saacadihii dambe ee xalay taliyaha guutada 13-aad ee ciidanka xoogga dalka gaashaanla dhexe cali maxamed soocadde iyo 3 askari oo kale ayaa ku dhimatay dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug oo iskaashanaya kooxda al-shabaab sidoo kale saraakiil uu ku jira taliyihii howlgelinta qaybta 12-aad ee ciidanka xoogga dalka cabduqaadir gazaawe iyo askar kale ayaana dhaawacooda la gaarsiiyey xalay degmada cada ee gobolka Galgaduud dagaalkan ayaa bilowday shalay galab kadib markii ciidamada iskaashanaya weerareen deegaanka cada kibir halkaas oo kooxda al-shabaab ay ku sugnayeen deegaankan xilligan la joogo ma jirto cid si rasmi ah u sheegan karta gacan ku heyntiisa sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka oo aan la hadalnay al-shabaab iyo ciidamada dowladda ayaana labada dhinac ka jooga deegaanka cada kibir xogta aanu ka helnay deegaankaasi waxa ay sheegaysaa inuu gurmad helay ciidankii xalay ilaa shalay galab deegaankaasi kula dagaalamaya al-shabaab sidoo kalena khasaaro xoog leh ayaa la soo sheegayaa inay gaartay dhanka dagaalyahanada ururka al-shabaab deegaanka cada kibir ayaa u dhow deegaanka baxdo oo jimcihii ay weerareen kooxda al-shabaab halkaas oo dadka deegaanka ay kooxdaasi uga laayeen maleeshiyaad badan waxayna dadka reer baxdo ku guuleysteen in deegaanka ka xoreeyaan ururka al-shabaab ee weerarka ku soo qaaday halkaasi
dhinaca kalena wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyay digniin loo dirayo ciidamada xoogga dalka. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ciidanka xoogga dalka uga digay inay ku milmaan siyaasadda, isagoo sidoo kale ugu hanjabay in laga qaadi doono tallaabo ciddii ay ku caddaato arrimahaasi. Iyadoo la dhowrayo shuruucda dalka, waxaa mar labaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya faraya inay ku ekaadaan waajibaadkooda qaran, ayna ka fogaadaan inay ku milmaan siyaasadda ama loo adeegsado siyaasad ciddii ay ku caddaato waxaa laga qaadi doonaa tallaabo waafaqsan shuruucda dalka, ayuu Cabdiqaadir Maxamed Nuur ku soo qoray bartiisa gaarka ah. Qoraalkan uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga ayaana ku soo beegmaya xilli ay socoto dood ku saabsan cidda mas-uulka ka noqonaysa amniga dalka, taasoo ka dhalatay khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Waa hagaagay Daawud Yaali, imikana waxaan u eegaynaa waa kuma Soomaaliga loo magacaabay wasiirka wasaarad muhiima oo ka tirsan dalka Tanzania. Madaxweynaha dalka Tanzania Samia Suluhu oo isku shaandheyn ku sameysay goleeda wasiirada ayaa wasaarad cusub u magacowday siyaasi Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana Xuseen Maxamed Baashe waxa uu magacowday wasiirka wasaaradda beeraha dalka Tanzania, isagoo hore u soo ahaa wasiirku xigeenka wasaaraddaasi. Isku shaandheyntan ayaa ku soo beegmaysa dhowr maalmood un kadib markii ay sheegtay inay fasaxeyso shakhsiyaadka doorashada 2025-ka u hanqaltaagay oo caana golaha wasiirada si weyn uga soo muuqday siyaasiyiinta sida weyn u taageersan madaxweynaha. Dhammaan golaha wasiirada ee magacowday madaxweynaha Tanzania Samia waxaa xilkan loo dhaarinayaa maanta oo isniina taariikhduna ku beegan tahay 10 January 2022. Haddaba waa kuma Xuseen Maxamed Baashe? Xuseen waxa uu 26 August 1957 ku dhashay gobolka Nzega magaalada Tobora ee dalka Tanzania. Wuxuu siyaasadda ku soo biiray xilliyadii uu dugsiga sare ka baxay. Waa siyaasi reer Tanzania oo ka tirsan xisbiga talada haya ee CCM, waana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi oo 2015 deegaan doorashada Nzega laga soo doorto, wuxuuna soo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha. Xuseen oo dalka Tanzania caan ka ah siyaasadda ka soko waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay ganacsade weyn oo dhanka beeraha horumarka gaaray. Wax soo saarka beeraha dhaqaalaha guud ee dalka Tanzania wuxuu qaataa 65% halka wax soo saarka dalka Tanzaniana uu dhoofiyo 24% ay yihiin wax soo saarka beeraha. 3 meelood 2 meel shacabka dalka Tanzania ku nool noloshooda waxay ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha. Dhaqaalaha gaarka ah ee wasiirkan ayaa sanadkii dhammaaday 2022 waxaa lagu qiyaasay inuu gaaray $3-5 million, isagoo dhaqaalahaasi ka sameeyay wax soo saarka beeraha. Xuseen Maxamed Barre ayaana asal ahaantiisa ama waalidkiisu waxay yihiin Soomaali, inkastoo ku dhashay gudaha dalkaasi Tanzania waxna ku bartay kuna barbaaray. Guud ahaana Daawud Yaal wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka, fadlan hadaan ugu cusubtiin nagu soo biiro subscribe saaray janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weyla wararka iyo warbixinada 24-ka saacanalkan ku baahino. Aragtidiina halka uusan ugu reeba muuqaalka sheer gareeya, laakiin waa inoo muhiim Daawud Yaal wana ku maasantiin daawashada iyo la socodka warka janalka dabagalka wararka.